halkan oo ah garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer waxa maanta lagu qabtay isu soo bax ballaaran kaas oo lagu taageerayay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland boqolaal iyo boqolaal kamid shacabka kala duwan ee ku nool magaalada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta laamaha dawladda ayaa ka soo qayb galay halkan telefishanka caalamiga ee Horyaal TV oo mikrofoonka la dhaxqaaday qaar kamid shacabki kala duwanaa isaga ku dabaaldegay halkan oo ah garoonka Alamsey Stadium ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay waxa ay yiraahdeen diyaar baan idinoo garabkiinaanu taaganahay soo majeestayaal guuleysta kuwaan hurdada ku gamow guuleysta kuwaan hurdada ku gamow cadawga ku gaar ka garaaca goonyaha garabkiinaanu taaganahay soo majeestayaal budlaanna waxaan leeyahay dagaal waa gashaan dhababacana kama dawowdaan anigoon dad culus haysanoo duurka miranaya dhirbaaxadii daraad kugu dhacday diifta kugu taal dalkana waxaa xukuma geesiyadii daacadda ahaa diyaar baanu nahay qarankayaga inaan difaacna ciidamada qaranka waxaan mar labaad leeyahay doorroonayaal waxaad tihiin doqorayaa moog qalbigaa ku diirsada markaad dawga maraysaan diraaskiinan baa lagu hurdaa dunida maandhow deelqaaf wixii noogu yimid dacarta leefsiya waxaan leeyahay ciidankayga qaranka jamhuuriyadda soomaaliland uma arko intaa in leegiina idin soo gaadhay waxaan leeyahay guuleysta garabkiina ayaanu nahay maanta berri saa dambe iyo soo socotaba qaranka iyo dalkaba waad ku mahadsantihiin difaaciisa rag badan baa u dhintay rag badan baa u godgalay annaguna waan idiin qirsannahay halkanna waxaan u taagannahay waa idinka dartiin soomaaliland ha noolaato ama garowo ka guura ama meeshaa doontaa ka guuro waa layskugu imanayaan ragganaad sixirka ku adeegsateenna ragganaad sixirta ku adeegsanteenna iyagoo sixir idinima imanayaana cagta idin marinayaa fiimo qoojina waxaa leeyahay ama xamar tag ama uurkii hooyadaa ku soo noqo meeshaa tagtaba waa soomaaliland baa joogta waa lagugu iman waxaan leeyahay labiyo saddex sodon sanaad guulaysaysan hal maalo khaladka dhacay waynu ku faananaa wiil bay ku leeyahay limitana waa limin iskaga dambeeya balleentuna waynoo iyo garoowe cidinka qaran kale waxaan leeyahay guul inshaallah qaranka soomaaliland waa iskarab taagaynaa wixii difaaciisa wixii taakuladiisa wixii iskarabka taagiisa ciidanka soomaaliland baynu ku garab taaganay hangaraarac laguma dhitiyo laba iyo soddon sanaynu baacsanaynay puntland laba iyo soddon sanay sii yaacayeen hadday maanta inoo soo waabiyeen ku niyad jabi mayno waynu ku celinaynaa waxaan leeyahay reer burco ciidanka soomaaliland iyo qarannimada soomaaliland iyo jiritaanka soomaaliland burca waa halkii lagaga dhawaaqay intan iyo in ka badanba maanta in qaranka soomaaliland loo sameeyo saacadahana halkan u joogno way istaashaa waxaynu maanta taageero u muujinaynaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee jiidaha hore jooga waxaynu leenahay ciidankaasi ha noolaado hore ha u socdo ilaahay ha guuleeyo ilaahay ha daayo innagu dowlad baynu nahay innagu dowlad baynu nahay ma nihin maamul goboleed ma nihin dad loo baqaayo cidna aflagaadayn mayno cidna duulimaad kuma lihin laakiin waxaynu nahay dad xuduudaha soomaaliland iyo soomaaliland halkay leedahay doonaya inay istaagaan ciidankeenna waynu garab taagannahay haddii aynu doonayno inaynu gobolka sool xallinno gobolka sool iyo deegaanadiis iyo dadka qaxay waa muwaadiniin reer soomaaliland inaynu sida kuwa burco ugu damqanayno ugu damqanno weeyaan waxaynu leenahay nabadaynu ku soo dabaallo waxaynu leenahay puntland xuduudkeenna hadday soo gasho oo ay arrinkaa dabada ka riicayso s s na ay dabada ka riicayso puntland marnaba ogolaan mayno haddii aynu inteenan ku baxayno puntland iyo wixii allaale wixii soomaaliland ka soo horkajeeda gacan bira ayaynu wax kaga qabanaynaa xuduudkeennana waynu soo xiraynaa soomaalilandna reer ma aha reer maahe waa qaran soo ma aha min laas qora ilaa saynac waa soomaaliland waa soomaaliland warsangeli waa soomaaliland dhulbahanta waa soomaaliland yaynaan ka dhigin reer ka dhigina soomaaliland weeyaan warsangeli iyo dhulbahante soolo waa reer soomaaliland cadowga ku soo duulay ee puntland iyo argagixisada waynu ka saaraynaa waynu xoraynaynaa waynu xoraynaynaa diyaar sooma nihin aad iyo aad baa u mahadsantihiin
كمال حاج عبد الرحمن عبد الرزاق برادو وركه تلفزيون كوريال كارون كالمسي استاديوم من مقاله برعو.